wanaagsan halkani waa ka yeeran qodobada ugu door karoon warka dhuhur waxa kamida diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus ka geystay magaalada Galhareeri ee gobolka Galbeed Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in ku dhawaad 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeynka dhacda Galhareeri sidoo kale la burburiyay xarumihii keedka u ahaa qaraaxyada Militariga Itoobiya oo maanta iskaga baxay magaalada Kismaayo kuna laabtay dalkooda magaalada Garoowe oo haatan ay ka socoto calaamisaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka qayb galaya gudoomiyaha xisbiga wadani oo sheegay in Soomaaliland xilligan u baahan tahay badbaado dadka ku nool deegaanada maamulkaasina ugu baaqay inay u istaagaan Erkayga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliland oo sheegay in heshiiska dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliland uu caqabad ku yahay si aan baqaayada wadahadalada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ku baxay dagaal beeleed ka socda xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Ukraine oo baareysa diyaarad ku burburtay xadka dalalka Ukraine iyo Russia iyo Shiinaha oo beeniyay inay hub ku taageereen ururka Hamas marka la duhur wanaagsan waa qamiis taariikhdan waxay ku beegan tahay 25ka bisha koobaad ee Janaayo sanadkuna waa 2024 warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen wadajirna waxa uu akhrinayaa Cabdiciis Saciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen oo ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faafaysa aynu ku bilaawnay diyaarada dagaal ayaa duqeymo culus ka geystay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud dhinaca kale taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhawaad 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymaha sidoo kalena la burburiyay xarumihii keedka u ahaa qaraaxyada Cabdullaahi Bootaan xidig ayaa warkan faahfaahinaya waran dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal saaxiibada caalamka iyo sirdoonka Soomaaliya ee iskaashanaya ay ka sameeyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka ayaa lagu yiri howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga ah ayaa xal lagu burburiyay idaacad beenaadkii Al-Shabaab guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo geerish ay ku sameen jireen gaadiidka qaraaxyada xalay saqdii dhexe ayaa dhowr ganta lagu burburiyay xarumihii ay dadka ku gumaadi jireen waxaana dhulka lala sameeyay qalabkii warbaahineed ee kooxda Al-Shabaab waxaana lagu dilay wariyayaal iyo horjoogayaal ka tirsan milishiyada Al-Shabaab in ka badan 25 xubnood oo ka kooban horjoogayaal farsamayaqaano iyo wariyayaal ayaa nafta la dhaafiyay waxaana Galhareeri xalay noqotay goob argagixisada lagu baabiyay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan howlgalkaas iyo duqeynta isla socday ee ay guusha ka sheegteen dawladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa gobolada dhexe ka socday guluf culus oo ay iska kaashanayeen ciidamada dawladda kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka